madax dhaqameedkii ka baxay magaalada hargeysa ee u dhaqaaqay dhexdhexdinta xukuumadda somalilan iyo madax dhaqameedka beelaha gobolka sool hayaa beeniyay inay dib igu soo laabteen caawo magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer waxay sheegeen in ay weli ku sugan yihiin gobolka sool kana warsugayaan dhinaca kale walow war-saxaafadeedah ay soo saareen madax dhaqameedka ku sugan laas caanoda ay ku sheegeen in aanay wakhtigan diyaar u ahayn inay cidnaban la kulmaan maadaama aanu jirin jawi degan magaaladan ay ka socdaan waxay ugu yeedhaan duulaan ay xukuumadda somaliland kusoo qaaday gobolkaasi magaalada laascanood ayaa maanta degneyd kadib markii uu shalay halkaasi ka dhaxay dagaal aada u qaraarh oo ay mas-uuliyaddiisa qolo waliba kan kale ku eedeyneyso مدعوينها دالك تونسية كي سعيدة هيا جيدي خود بد اي كدل تيعد بدنك دي مركي ودادك مدوغ اهي قارد افريكا او كلاو كورقورا او كوي دي ينع يعني اينا يوليس يدباتكو هيا دالك سعيجو او كانو كو هيا ان او افريكا بلسي آنو عربا حين هدفك آن لشاعنين اي موجده استباچوك اهي سعودالك شرعي درده waa in tunisiya loo tixgeliyo waddan afrikan ah oo keliya oo aan wax irii dhalal hayn ah dalalka carabta iyo islaamka ayuu yidri madaxweyne kays oo shalay ah la kulmay golaha ammaanka ee qaramada midoobay xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi ayaa ku eedeeya madaxweynaha wadanku inuu ku kaaxay falalfaquuqnimo islamarkaana ay tahay inuu raaligelin ka bixiyo sidoo kale hay-adaha u duoda xuquuqda aadamaha hayayana warar ay soo saareen waxay sheegeen ku sheegeen in hadalka madaxweynaha loo turjuman karo mid cunsureeda ku dheehan tahay islamarkaana uu meel kaga dhacay dadka madow hadalaka madaxweynaha ayaa loo turjuman karaa inuu yahay mid uu foodsaare uga dhiganayo hoosudhexa dhaqaale ee soo wajahay dalkiisa taasoo sanadkii labadii kun iyo koob iyo labaatan ku qhasabtay in xukuumaddii dalkaasi lagu mudaharaado meelaha qaarkoodna waxaa sara gu kacay quutal daruuriga oo ay ugu weyn yihiin sonkorta daqiiqda iyo saliida waxaana loo sibir saaraya qulqulka muhaajiriinta magangelaya doonkaa ee dalkaasi sidexa dhaafka usoo gelaya kuwaas oo haddii ay doonaan aan kuba sii hakan wadankaasi ee u dhaafo qaaradaha yurub dhinaca ciyaarahana <muchas> labada kooxood ee liverbool iyo everton oo isku magaalo wada degan ayaa la dulligay ganaaxyo kadib markii kulankoodii u dambeeyay liverbool ku badisa ay isku dhaceen ciyaaryahanada labada dhinac qaarkood waxaa laa soo jeediyay maamulka labada kooxood inay ciyaartooygooda ka adkaadaan waxna ka bedlaan dhaqankooda kuracan liverpool ayaa lagu ganaaxay inay bixiso adduun lacageed oo gaadhaya shan iyo labaatan kun oo bowna halkal eefartoo nacandhada loo geliyay ganaah lacageed oo dhan afartan kun oo geniga dalka ingiriiska